kusoo dhawaada warkaabeenna macalin sida media hadlan hadii aan ugu cusubtaa subscribe saar gambeelka furu daawo wararkii ugu dambeeyay waa habeennimo talaada ay soo galayso qodobo xasaasi ah inoo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah sababta rasmiga ah ee qoorqoor waara iyo lafta gareen looga reebay shirka xamar isla markaasina waxaad moodaa inuu farmaajo saaxadda siyaasadda ka saaray saddexdii madaxweyne ee isaga ku siyaasadda ahayd shirka muqdisho ku dhex maraya madaxweyne farmaajo iyo madaxda jubbaland iyo puntland ayaa la filayaa in heshiis cusub looga gaaro doorashooyinka dalka ka dhacaya kadib markii labada madaxweyne goboleed ay diideen heshiiskii dhuusamareeb saddex hase yeeshee waxaa shirka muqdisho ka maqnaan doona saddexda madaxweyne goboleed ee galmudug axmed cabdikaariyo qoorqoor hirshabeelle maxamed cabdi waariyo koonfur galbeed cabdicasiis lafta gareen oo qayb ahaan heshiiskii dhuusamareeb saddex ka mid ahaa islamarkaasina aad moodo in madaxweyne farmaajo gadaashiisa ay ku dhuumaalaysanayaan haddaba sidee loo gaari doonaa heshiis ay ka maqan yihiin saddexdaasi madaxweyne xog aan helnay ayaa sheegaya in shirka muqdisho ujeedadiisa uu yahay in lagu xalliyo qodobo dhowr ahi oo ku jira dhuusamareeb saddex oo ay diidan yihiin jubbaland iyo puntland kuwaasi oo ay isku hayaan madaxda dowladda federaalka soomaaliya qodobadaasi waxaa ka mid ahay awoodda guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka tirada ergooyinka doorashooyinka xildhibaanada magaalooyinka ay ka dhacayaan doorashooyinka iyo arrimo kaloo xasaasiya marka ay heshiis buuxa gaaraan madaxweyne farmaajo iyo dani axmed madoobe ayaa la filayaa in loo yeero qoorqoor waare iyo lafta gareen kadibna heshiis kale mar qura lasoo wada saxiixo taasi ayaana bahdil weyn ku ah saddexda madaxweyne isla markaasina aad moodo in saaxadda siyaasadda ay ka sii gababsanayaan tani waa astaan kale oo muujinaysa in loolanka siyaasadda soomaaliya u dhexeeya oo keliya madaxweyne farmaajo oo dhinac ah saciid dani axmed madoobe oo dhinac kale ah wixii ka soo harana ay labadaasi dhinac kala raacsan yihiin maxay tahay kaalinta qoorqoor lafta gareen iyo waare saddexda madaxweyne goboleed ee ka soo haray dani iyo jubbaland waa kuwo aan siyaasad ahaan madax bannaanayn oo saamayntooda siyaasadda soomaaliya aad u yar tahay haddiiba aysan jirinbo tusaale lafta gareen waa madaxweyne ay fila soomaaliya keentay oo dhiig badan loo daadiyey inuu madaxweyne noqdo sidaa daraaddeedna wuxuu si buuxda siyaasad ahaan iyo aragti ahaanba ugu xiran yahay madaxtooyada fila soomaaliya ee farmaajo waare oo horay uga mid ahaa isbahaysiga jubbaland iyo puntland ayaa ugu dambeyntii heshiis la gaaray fila soomaaliya isaga oo dhaafsaday in kursigiisa loo badbaadiyo inta xilka ka dhiman iyo dhaqaale sidaa u buurnayn sidaasina uu ugu biiray xulufada madaxweyne farmaajo qoorqoor ayaa kuu soo haray waa kursiga uu ku yimid hab la mid ahi lafta gareen oo kale hase yeeshee markii la doortay kadib dhowr toddobaad ayuu isu muujiyey inuu yahay madaxweyne go'aan keligiis qaadan kara oo madax bannaan taasi oo ku mutaystay inuu madaxda dalka oo dhan marti geliyo oo la aamino hase yeeshee waxaa dhammaatay markii la isugu tagay dhuusamareeb saddex markaasi oo iscaddeeyey inuu ka mid yahay xulufada madaxweyne farmaajo isla markaasina siyaasad ahaan toos isugu dhiibay si kastaba ha ahaatee saaxadda siyaasadda soomaaliya ayaa waxaa ku hartamaya dani axmed madoobe iyo farmaajo saddexda ka soo hartayna ay dibajoog ka yihiin shirka magaalada muqdisho ka dhacaya dhinaca kale siihayaha ra-iisul wasaaraha oo kulan xasaasiya la qaatay taliyayaasha ciidamada xoogga dalka siihayaha xilka ra-iisul wasaaraha soomaaliya mahdi maxamed guuleed khadar ayaa maanta kulan la qaatay madaxda wasaaradda gaashaandhigga iyo hoggaanka ciidamada xoogga dalka kulanka ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda difaaca soomaaliya xasan cali maxamed amar dambe taliyaha ciidanka xoogga dalka jeneraal odawaa yuusuf raage iyo qaar ka mid a saraakiisha hoggaanka qaybaha kala duwan waxaa looga hadlay dardargelinta iyo dhammaystirka dib u habeynta ciidamada qalabka sida oo muddooyinkii dambe dib u dhis ku socday wasiirka iyo taliyayaasha ciidamada ayaa kusimaha ra-iisul wasaaraha warbixin ka siiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidamada xoogga dalka ka sameeyeen gobollada dalka dhinaca kale aabihii wiilkiisa webiga ku tuuray oo sharaxay sababta uu ku kalifay falkaasi agagaxa leh aabihii wiilkiisa ku dilay magaalada jowhar ayaa sharaxay sababta ku kaliftay inuu geysto falkani argagaxa leh xilli uu gacanta ugu jiro ciidanka booliiska magaalada jowhar muxamed daayow aadan oo ay gacanta ku hayaan ciidamada booliiska ayaa sharaxay sababta ku kaliftay inuu webiga ku tuuro wiilkiisa oo lugaha iyo gacmaha ka xidhan aabbaha wuxuu sheegay in wiilkiisa uu bartay waxyaabaha maanka dooriya sidoo kalena uu naftiisa kala cabsaday waan qabtay waan xirxiray kadibna webiga ayaan ku tuuray waxaa igu kalifay inaan dilo waxay tahay wuxuu noqday cabtooy wuxuu halis geliyay naftayda iyo maalkayga sagaal sac oo mid irmaan ku jiro ayuu iga qashay dariska wuu ka dhammeeyey xoolihii xatooyo ayuu juf uga dhigay waxa uu dhaafayo maba jirto waan daalay sidii aan hanti ugu gadaayay aan daynta ugu bixinayay ama waxa uu soo xaday markii dambe wuxuu bilaabay afxumo iyo waan ku tumaa habeen hore ayaan qabtay waan xirxiray webiga ayaana ku tuuray ayuu yidhi muxamed
dhaayow waa markii labaad oo ay magaalada Johar markhaati u noqoto aabe dilay wiilkiisii. Dhowaan ayay ahayd markii aabe uu wiilkiisa 14 jir ay gowracay. Wiilka wabiga lagu riday waxaa da'diisu lagu sheegay 20 jir. Si kastaba ha ahaatee, aabahani ayaa ku andacoonaya in wiilkiisa uu xatooyo naf ugu keenay hantidiisa iyo dariska, wax waliba oo xoolo ama dhar ay haddii arka inuu xado islamarkaasina uu gato. Sidaas ayaan ku dilay, ayuu yidhi. xog xasaasiya cabsi dagaal oo ka taagan filla Soomaaliya, ciidanka dani oo ka qalqalsiiyey ciidamada ilaaliya filla Soomaaliya, islamarkaasina waxaa halisa halkaasi inuu isku dhac ciidan ay ka dhacdo. ciidamo gaar ah oo ilaal u ah madaxweynaha Puntland oo kaga soo hormaray safarka ugu soo jeeda magaalada Muqdisho ayaa la dejiyey qaybo ka mid ah madaxtooyada filla Soomaaliya, halkaasi uu degayo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi dani. ciidanka oo kor u dhaafaya 100 askari ayaa durba la dareemayaa saameynta ay leeyihiin, waxaana laga cabsi qabaa inuu isku dhac dhex maro ciidanka ilaalada madaxtooyada goofi guduudka, kuwaas oo qaabilsan ammaanka guud ee xayndaabka filla Soomaaliya, isla markaasina aysan ogoleyn ciidan aan ayaga ahayn inay halkaasi soo galaan. ciidanka madaxweyne dani ayaa la wareegay hareeraha ku dhow goobta uu degayo madaxweynaha Puntland oo berrito kusoo wajahan Muqdisho, waxaana dadka iyo gaadiidka u diidayaan inay halkaasi isticmaalaan. sidoo kale ciidanka ayaa diiday inay halkaasi kasoo agdhawaadaan ciidan aan ahayn kuwa Puntland ee u xil saaran ilaalinta amniga madaxweyne Saciid Cabdullaahi dani, kaas oo saacadaha soo socda soo gaaraya magaalada Muqdisho ama Berrito. si kastaba ha ahaatee, ciidamada filla Soomaaliya ayaa ayagana diidan in aaggaasi laga soo dhawaado. dani ciidamadiisana waxay diiday in halkaasi laga soo agdhawaado. taa ayaa macquul ah haddii ee halkaasi kala shaki uu ka dhaco in halkaasi dagaal uu dhex maro. madaxweynaha Puntland iyo Jubbaland ayaa magaalada Muqdisho kaga qayb galaya shir wada tashi ah oo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka 2020-2021, kaas oo ka dhacaya xarunta Xalane ee Muqdisho. beesha caalamka ayaa garwadeyn ka ahi shirkani u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland Saciid Cabdullaahi dani iyo Axmed Madobe, waxaana laga filayaa inay ka soo saaraan go'aano jihayn kara doorashada dalka. dhinaca kale, wafdi ka socda dowladda Soomaaliya oo gaaray Baledweyne, magaalada Baledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaa maanta gaaray wafdi oo hogaaminayo siyaasiyaha xilka wasiir ku-xigeenka wasaaradda dowladda iyo hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyada oo halkaasi lagu soo dhaweeyey. wafdiga ayaa waxaa kormeer indha-indhayn ahay ku sameeyeen garoonka diyaaradaha Ugaas Khalifa ee magaalada Baledweyne, oo ay ka socoto shaqooyin kala duwan maadaama duulimaadyada gudaha Soomaaliya la furay. sidoo kale, wafdiga ayaa waxaa qayb ka ah maareeya hay-adda duulista rayidka ay Axmed Macalin Xasan, wasiir ku-xigeenka duulista, iyo hawada Hirshabeelle iyo mas-uuliyiin kale. socdaalka wafdiga ka socda dowladda Soomaaliya ee Baledweyne tagay ayaa lagu sheegay in uu ku saabsan yahay habeynta iyo dhismaha garoonka Ugaas Khalif, iyada oo garoonka loo tababari doono shaqaale xirfadaysan oo ka shaqeyn doona garoonka. saacadaha soo socda ayaa waxaa xubnaha wafdiga lagu wadaa inay kulamo kala duwan la qaataan mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Baledweyne. dhinaca kale, xog xasaasi ah maxaa ka socda oo loo buux dhaafiyey guriga Cali Guudlaabe ee magaalada Muqdisho. saacadihii lasoo dhaafay waxaa mashquul aad u daran laga dareemayaa guriga uu degan yahay magaalada Muqdisho madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Xuseen Guudlaabe, waxaana uu ku qulqulaya dhalinyaro badan oo xildoon ahay. dhalinyaradan oo u badan jaamiciyiin isla markaasina kasoo jeeda Hirshabeelle ayaa doonaya in ay ka mid noqdaan xildhibaanada cusub ee maamulkaasi, waxayna Guudlaabe u arkaan albaabka laga galo Hirshabeelle maadaama uu yahay madaxweyne ku-xigeenka. aniga iyo mas-uuliyiin kale ayaa u tagay Guudlaabe, waxaana u sheegay rabitaankayga waxay uun ii ballan qaadeen inuu iga dhigayo xildhibaan markii aan soo baxana aan ka shaqeeyo sidii aan codkayga u siin lahaa xilliga doorashada, ayuu yiri mid ka mid ah dhalinyarada Muqdisho oo habeen hore loo geeyey madaxweyne Cali Guudlaabe. wararka aan helayno ayaa sheegayana Cali Cabdullaahi Xuseen Guudlaabe dadkii loo geeyey u ballan qaaday inuu ku gacan siin doono inay ka mid noqdaan doorashada baarlamaanka cusub, isagoo uu sheegay in aan looga baahnayn raadinta odayga dhaqanka iyo qancinta beeshooda. Hirshabeelle ayaa gashay marxalad kala guur ahi, waxaana dhowaan la magacaabay guddiga farsamo ee soo xulista baarlamaanka labaad ee maamulkaasi, kaasi oo soo dooran doono madaxweynaha. mudaxileedka baarlamaanka Hirshabeelle ayaa ku eg 9-ka bisha Oktoobar ee soo socota sanadkani, halka madaxweynaha uu ka dambeeyo maalmo kadib. Cali Guudlaabe ayaa ka mid ah musharaxiinta ugu cadcad la filayo inay xilka qabtaan, waxaana jira warar sheegaya in rajadiisa aad u xoogan tahay, inkastoo aysan caddaynin waxa laga yeelayo heshiiskii dhegayay oo sheegayay in beel ka mid ah kuwa dega Hiiraan
oo kaliya ay xilkaasi qabto maadaama ay doonayaan fila Soomaaliya madaxweyne farmaajo iyo taliyaha Nisa Fahad Yaasin ay gabi ahaanba heshiiskii Xasan Sheikh ay ka taqallusaan isla markaasina halkaasi ay ka dhigaan in beesha Abgal ay madaxweyne qaadato halka beesha Xawaadle oo ahayd kaliya heshiiska in ay noqoto. Si kastaba ha ahaatee, Hir Shabeelle ayaa laga dareemayaa saansaanta doorashooyinka isla markaasina waxaa kala socda kala jiijiidka iyo kala gadashada xildhibaanada cusub.